waa taageerayaalci baysan oo la qiiraysan cududdooda taageero ee ay maanta u soo bandhigeen musharax cabdirashiid haybe faarax daacad. waa kumanaan shacabweynaha reer Gabeley ah waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in ay taageeraan codkoogana siiyaan musharax cabdirashiid daacad. Halkani waa xafiiska musharaxa, waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaashiisa ku nool magaalada Gabeley iyaga oo muujiyey cududdooda taageero ee musharax cabdirashiid haybe faarax daacad. Waxa ay bulshada gobolka Gabeley tusiyeen taageeradooda ku aadan musharax daacad iyo sida ay u barbar taagan yihiin. Jidadka waaweyn ee magaalada Gabeley saaka waxay u xidhnaayeen taageerayaasha jamaahiirta ah ee musharax daacad. Taageerayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan musharaxa iyaga oo soo bandhigay dhoola tuskii ugu ballaarnaa gobolka Gabeley ee xisbiga u cid uu ka sameeyo gobolka. Intaasi kadib waxa ay taageerayaashani soo gaaf wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Gabeley, waxa ay isugu soo biyashubteen xafiiska guud ee ololaha musharax daacad, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay. Runtii aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa bulshooyinka reer Gabeley. Isbeddel xoogna muuqda, waxaa muuqda cududa u cudbileedahay gobolka Gabeley waa makhaatiibtiiin. Insha allah tacaala dad waynu haynaa kale
ومحمد عبد عمر محمد ودين وركور بنتي SBC قبلي.